سياسي محمد جامع عبقال او كم اذا سياسيين تاعان كاكا قودة هام بديقان اذا سومالي لان كانت ترسانا حكومة دي هوريا مدحوين احمد سيلايو ايامان تمر او وراي سيقارة ورباهين تقسينا ايه مقالة دبورة موحا وصفا فاقسان وغورنا مي arrimo dhowr ah oo igu horeeyso safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo maray gobolada bariga Soomaaliland oo uu si aad ah u bogaadiyay siyaasi Maxamed Jaamac Cabgal ayaa dabcan waxa uu ka hadlay dib u dhiga doorashooyinka deegaanka iyo golaha wakiilada Soomaaliland ay gudiga komishanka doorashooyinka ay sheegeen in dib u dhac uu ku yimiday Maxamed Jaamac Cabgal ayaa isagoo wareysigiisa bixinaya waxa uu sheegay in beeraha darifyadu ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka kuraasta sarsare ee dalkani Soomaaliland. Maxamed oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa tilmaamay waxa qabaasiin loogu talagalay inuu socoto. Waxay muuqataa in la iskaba daayay Soomaaliland doorashooyinka noocaas ah in la iska daayay oo shirkadeedii dhammaatay, in shaq siyaasiina oo beere magacooda hoolay ku heshiiyeen in hadda ka bacdi wixii doorashada dalka qabsoomaysa ay noqoto kaliya madaxweyne uu dalka loo doorto. Madaxweynaha dalku wuxuu safar dheer ku soo maray gobollada bariga. Runtu waa ku hambalyeynayaa shaqo loo baahnaa bay ahayd. Uu soo arkaan filayaa duruufaha dalka, baahiyaha jira, dareenka dadka iyo xukuumaddiisa laga qabo. Waana shaqo saxa oo xilkiisii ka mid ahayd inuu madaxweynu soo arko. Waxaan qabaa dalka ma jiro xumaan iyo dhibaato ummadda ka dhexaysa. Doorashadii la galay unbaa xogaa xanafa keentay. Halkaa marka laga reebo laga yimaado dee madaxweynaha runtii aragaa soo arkay dhulka soo maray jawaabta uu ka bixiyo unbaynu sugi doonaa. Sidii hore dadku kuma faraxsanayn runtii qaabka uu dhisay xukuumaddiisa. Doorashadaba oo dalka laga qabanayo oo baarlamaan iyo degaan iyo ma jirto. Weliba waxaan filayaa oo isii muuqata malaha madaxweyne laftiisa madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi kabacdi malaha doorashadaba la galayo malaha ma jirtaa deer taa mar hadday sidaa tahay reer baa laisugu dhiibayaa hadbad bay noqotay Soomaaliland marka dadka ayaa la cadibinay dee reer walba xilligiisa ha loo sheego laakiin beelaha dhexe oo reer ah unbaa madaxweynihii marba midba kale u dhiibayaa doorasho kaloo dhanna waa la joojiyey dee dalku saa kusi jiri maayo haddaan doorashooyinkii dimuqraadiyadii la daayay haddaan laakiin beelbeesha sida xaqa aan loogu qaybsan dee isbedelan la mahadin baa dhici doona marka waxaan leeyahay doorashooyin lagu dabaqin ma jirto komishan khalad male deeq bixiyaal khalad male xisbiya khalad male waaba loo qorsheeyey sidaas u qoondaysan tahay doorasho dambool la galayo dalka dhacaysay ma jirto. وأنا حكيت تلفزيون عالمي ستار بورما.